xildhibaan soo noqday oo federaalkan imaaday oo asaga xildhibaan iga soo dhigay oo asaga ileeyahay ma aha marka kursiga anaa iska lahaa reerkeyga iska leh haddii intaas uu sameeyey oo u haysto inuu xildhibaan iga dhigay inuu aniga ileeyahay oo reerkeega igu dulaysan karo taas ma soconayso laakiin godobtaan dhaawacaan iyo nabarkan madoowa uu sameeyey wallaahi ma la ysaga haraayo waa calaamadayysan tahay waqhtigiisu iska dhammaaday waxaan aada ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado kulamadii maalmahan soo socday gabagabadooda oo maanta aan gabagabaynayno ujeedaduna ay tahay shirarkii aan yeelanay iyo waxyaabiyi aan ka wada hadalnay ee ku saabsanaa in khilaafaadkii reerka dhexdooda la dhammeeyo alxamdulilaah annaga horta dhexdeena khilaafaadkii waa uu dhammaaday laakiin waxaa nasiib dare ah in khilaaf bannaankana looga keenaayo oo nin saaxiibka y ahaayo madaxweyne ayga ahaa e muddo hadda laba sana si sharci daraha koonfur galbeed ku joogo inuu reerkiis inta kasoo gudbayy reerihii dhan uu malaaqii cusub u samaynayo waxaa nasiib daro ah in reerkayga shanta sana ilaa lix sana hadda asaga uu joogo maalinba maalinta ka dambaysa uu dhibic madow sii saaraayo dhibaateny uu dhibaateynayo dhibcahaas aruuraaya oo sii badanaayana ay sababi doonto titiinka hadda asaga uu beeray oo u malaynay inuu inuu timir beeray laakiin ay ku noqon doonto wax bar madow ah markuu asaga ka tago laba reer oo walaalo ah oo ehel ah oo wada dhashay ayuu waxu sameeyey shaqhsiyan asaga kolley ehel iyo dad waxgarad ah aqoon-yahno ah wax maxay he fahmi karaa siyaasadda oo isugu jiraa culimmo iyo camaba leh uu ka dhashay way awoodi waayeen inay gacanta qabtaan ay dhahaan niyuho dadkan dad ehel ah walaalo ah colaadan hadda aada abuurtay oaad dde dhegeysanasaamayn dambeyla doontaa waintaas hadii usheegi waayeenmaaqasbabta ugu sheegi waaadii usheegenuuka qaadan waayna waa koley waa xaajo kale laakiin ma filaayo inuu ataa inay usheegeen isagana inuu ku fakray o arinta inuu xaliyo ama dadkan u cadaawada udhexdhigaayo inuu ka ilaaliyo wuu awoodi waayo laakiin waxaa maraati ka nahayo maanta aan joogna aduunyada waa asri dunyada waa isku furan tahay interneta jiro oo meel kastalaiskala socdo maalinna ma dhicin usan dhibaataynen reerkayga laakiin waxaase wax la iloobaaya ma ahan wax qoran waaye wax duuban waaye cilmaa hadda dhalanayan wax looga sheekayn doono waay bartaas madow cabdicasiis lafti gareen uu reerkayga ku sameeyey wallaahi taarikh waay waana godob meel taallo waaye reerkaygana ay ka soo bixi doonaan shaqsiyanna looga soo bixi doono reer ahaan hadday gaartan reerow ka dhashaynreeran ka dhashay reerkayga maalinna abaal uma galin maalinna maxay ata asaan uma samayn bal iskabadaaya inuu dhibaateeyo maane wax wanaaga kuma sheegtaan si kastay ahaatee aniga shakhsiyan siyaasadan saaxiib ku ahayn laakiin milkiyad saaxiibkuma ahayn inuu iyeesho shasiyan oo aniga iyeesho saaxibkuma ahayn inuu reerkayga dhibaateeyana maalin raalliga uma noqon kamana noqon doono hadda kadibna laakiin siyaasadan ku midownay siyaasadan isugu keen keentay ballamaha wadagalnay ballamihii iyo wixii aan ku ballanayna siday tahaan u fuliyy mana la gabanin ani laakiin barlamihii asaga uu ila galay ama aan isku ogeyn oo reerkeyga ku saabsana total wo ka baxay macneheeda marka ma ahan inaan xildhibaan soo noqday oo federaalkaan imaaday oo asaga xildhibaan iga soo dhigay oo asaga ileeyahay maaha marka kursiga anaa iska lahaa reerkeyga iska leh qofkan ka qaaday allahu na lisroforjabaari adeerkeeg ahaa macneheedu maaha in aniga haddaan dhaafo kursiga ama rofesoorka u dhaafo in reerkiisa uu qaadanayo laakiin reerkeyga isale anaa qaatay anaan xaq u lahay anaana kaga mudnaay oo maxay ha to reerkiisa ma qaadan lahayn marka haddii intaas uu sameeyey uo u haysto inuu xildhibaan iga dhigay inuu aniga ileeyahay oo reerkaiy igu dulaysan karo taas ma soconayso laakiin godobtaan dhaawacaan iyo nabarkan madooba uu sameeyey wallaahi ma la isaga haraayo waa calaamadayaysan tahay wakhtigiisu iska dhammaaday khaer allaha siiyo madaxweyne xasan sheekh wakhtiguu siiyey oo tiro badan oo laba sano iyo oo siiyey laakiin intay socon kartaa haddii qab maxay do la isku haynaayo xilkale sii joogaayo waxa waaya dad badanaa hortiis joogi lahaay insha allah waa tashannay waana ballannay waxbaana isku ognahay hadduu ilaahay idmo si dhab ah oo aan khiyaali ahayn oo rawaayad iyo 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 maxay ede iska abuurid aan ahayn dadkan way tashadeen falcelinteedu insha allah waan la arki doonaay mal abdicasiisow inta aad geysay hadda kollay waxba kuuma laabne intii kuu dhimanaad ku kordhin karto سي و هذا ما السلام عليكم ورحمه الله وبركاته انترنت بلاص واذيك اي معاميشو كيه لكران انترنت فايبر اه او حواري يسوي هي 200 ميجا بايت بير سكند اين لا السودان راسي في رايكو جيران أفر كون او كانال 1000 دقيقه او اه كو هذا البلاصه